iyo aslu u wiyo dani miya xisho sugan midooda isi iyay dunidaba kumaana arag dumarkaba qofka wacan dunidaba kumaana arag dumarkaba qofka wacan iyo aslu u wiyo dani miya xisho sugan midooda isi iyay dunidaba kumaana kumaan arag dumarkaba qofka wacan darbigii akhlaaq biyo dayrkii wanaago midkii deeqilaabtee ku dawooday ruuxdu sumatii dugsiyo midku dooku igu simay dooku Al que llegue tu guitarra, por tu vida y pensar.